مدحوين كو حيغان كدولة بيتران أحمد علمي عثمان أحمد كراش أيا هل كان وأهد ديغان كهي دراعي الدولات كمقالة القرو قد شرف قسم أي وفدي سماه أو مالمهان كسقنا مقالة القرو كواسي وهو قامين أي قراد كلمية قراد محمد قراد دول قراد ويلوال أو كسو كعتمي دولة ديغان كالصومالي دا إيا مدحلة لغان كديغان ندى بيتران مدحوين كو حيغان كايا وفدي قي سماد أه وقم هاد عليا شقوين كياي كوها ولانايين وأه لما يستيرك هشيس كبيل أول على أه أو كودة غال لما يديغان كردوما يقبل كالصول إساقو أو كو أمانا يستيدا يارين تاسو يستاغين إسماد أو هو قامينو يو سلطان سعيد محمد قراسة إيا بيلداج محمد بيلداج إسماعيل قراد كلمية قراد محمد دول قراد ويلوال أيا مدحوين كو حيغان كو قم هاد عليا يقدا الشرف طب وحينا شاقين inay si wada jir ah ugu istaagi doonaan kana shaqeyn doonaan maslaxada umada Soomaaliyeed dowlad deegaanka ismada ka yimi intee kilometir tahay waa garanaysan waxay sidaa u yeelayeen ehelkooda iyo dadkooda iyo qaraabadooda inay ka dulqaadaan dhibaatooyinka ku habsatay oo dhig macna laana oo aakhiray adoon balle eedayo oo kugu dhimayo ka dhimay bay waad keysan waayeen marka hore soo dhawaada wafdiga hoggaaminayo garaad kulmiye oo ka soo kacitimay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia soo dhawaad u leenahay marti ma teedin dalkiina dadkiina waa u timaadeen marka xigta waxa aad ugu mahadcelinayaa madaxweyne ku xigeenka qaba sharaftan uu sameeyay ismada oo ahayd soo dhaweyn يا مرحبين أهنا حق أهنا حاجة كدوشو وعن لنا مدحون جزاك الله خير وأنا كرمت الله كرامي الدنيا آخر بقى وحنا هذه آد مدحوين وقب ما هد علينا إنا سيدا ولا لماذا يقول رحض بدنا إنا لو سودوي إيه أنا مرة بقودي كرين إيه ولا لماذا إيه لماذا أه تاس هذا الله أنكو كوبنا نقرن ما إنو oday aan saaxiibno sheekhu sheekh muhiidin leeyahay ay roosida leeyno soo dhaweynayo inagu ma kare markii yimaadaan aan xidhna oo soo baxsadaan marka timaadaan inaan xidhna mooy soo dhaweyntan inta leeg marba kama bal gudi karo ehel iyo walaalnimo iyo kalgacayl iyo jacayl ay inagu abuurtay madaxweyne waxan iyadana qireyna dawladnimada ama han noqdaan hanaanka dawladnimo ee ciidanka iyo ama han noqdaan wasaaradaha iyo shaqaalaha iyo sa loo dhisan yahay anu wali Soomaali kuma arag Allah idin si ziyadiyo madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ana ku simaha xilka madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka warbixiyay ujeedka uu isugu keenay madaxdan dhaqanka qadadan waxa ay ahayd qada sharafeed soo dhaweyna oo iyo mahadcelin aanu idinka mahadcelinno hawsha aad ku dhex jirtaan oo inteedii badnayd qabateen oo aad weli ku dhex jirtaan oo ay waajibaadkiina ahayd oo runtii ahayd tolimada sida uu sheegay oo dhiig iyo dhaqanba ahayd ee suldaanku sheegay aad isu xilqaanteen oo aad u kacdeen oo runtii hadda gabagabada ku dhow ama dhammaadba ah baanu idinka mahadcelinaa wax iyana Ilaahay wax ka baryaan oo khayr ka siiyo iyo ajar dewaan labeentii budland oo way ogihiin maxay tahay horena way ugu jireen oo way idin la joogeen tan qabilada runtii warka waa hayno inkastaan tagin ismadii di halka tagay waa joogaan warkii ay nooga warameen ma gudi karo anagu inta tan iyo meel aan istaagtaagno qoran ma hayne waana laga yaabaa in xataa waqti uu ka yaraado waqti uu waqtiga ka badnaa marka muddo aad u tiro badan muqaabaladii iyo sidii aad u hayseen kulli ma gudi ma gaari karo runtii waxaanu idin tusaynaa inaan hagar la'aan inaanu diyaar u nahay inaanu wixii nala taartay oo dadkaba taarateen aanu ognahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada marti ma tihidin intii aad joogtaanna waad nala joogtaan odayaal iyo maxay tahay dhalinyarada heegan baanu idin nahay diyaar baanu nahay annaga wixii ismadu wixii ay noo soo gudbiyaan waa go'aan waa guddoon waa ku dhaqanaa haddii aba ku roon yahay iyagaanu la shaqaynaa Jaafar Macalin Maxamed warbaahinta dawladda Puntland garow